مالنكوا مسك حديد دوني دو ملاسن موج ذهيدا مسك حديد دوني دو ملاسن موج ذهيدا كلام يرتي إيه معني سي ماركي قرسونا كلام يرتي إيه معني سي ماركي قرسونا waa seminaarkiin ayaa noo sii socda maanta insha allah marka waxaan kasii bilaabaynaa form three hore waxaa loo soo sharxay form one iyo form two form three marka jabtarka koowaad waa kan inta marka jabtarka koowaad aanan ugelin ka hor horta form three waa ilaa iyo 7 jabtar ka kooban yahay jabtarkan waa jabtarka ugu horreeya waa the chemical components of the cell waxaa ku xiga jabtar loo yaqaana the cell and the energy or the energy of the cell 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 energy soo saarta kadib marka waxa ku xiga animal kingdom bilaaban doona oo laba qayb ah qaybta koowaad waa invertebrates qaybta labaad waa chordates intaas waxa ka dambeeya marka genetics iyo ecology iman doona system yaa ku jirsan waxa ka mid ah reproductive system ilaa iyo 7 jabtar marka ka koobnaan doona jabtarka marka waa jabtarka nagu horeeya magaciisu waa marka waa the chemical components of the cell cellka marka chemical isku ka sameysan yahay sida aad ogtihiin marka salka waa waxa ugu yaro noolaha uu ka samaysan yahay waxaas marka inta isku taran tissue sameynaya kadib organis kadib system ilaa marka organismka laga gaaro salka naftiisa marka la dhahay the smallest unit of the organism ayaa asaga naftiisa marka wuxuu ka samaysan chemical isuu ka samaysan kiimikooyinka uu ka samaysan marka meeshan ku arki doona kiimikooyinkaas waxaa ka mid ah marka chemical iska waxaa ka mid ah carbohydrates lipids proteins nucleic acids waxa san meeshan ku sharxi doona marka insha Allah this is our introduction oo jabtar walba ku bilaabanay introduction kan sida meeshan ka muuqata salka gudihiisa waxa ka dhaca reaction ka dhaca reactions qaar ka mid ah waxba lagu dhisaa oo molecules lagu sameeyaa qaar ka mid ah molecules ayaa lagu burburiyaa large molecules waxa lagu dhiga small molecules kadib marka jabtarka marka waxa lagu baran doona marka molecules ka salka laga helo ay qaar ka mid ah molecules waa simple molecules like the water ay monosaccharides oo kale waa simple units qaar ka mid ah waa complex molecules waxa ka mid ah for example proteins oo kale iyo nucleic acids marka jabtarka intaas marka inta waxa lagu qaadan doona oo waxaan ku arki doonaa simple molecules iyo complex molecules ay jabtarka marka waxa laga bilaabaa kala chemicals laba qayb ah loo qaybin doona waxaa loo qaybin doonaa inorganic iyo organic inorganic marka water iyo minerals waxa san qaadan doonaa meeshaan jabtarka lagu sharxi doonaa ayaa qaybta organicana waa carbohydrates lipids proteins nucleic acids jabtarka marka objective iska laga rabo ardayga inuu gaaro mise ardayga laga rabo inuu xaqiijiyo waa kuwa marka ayaa jabtarka marka uu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa marka waxaan uu sameyn kara inuu classification ku sameyn kara compound iska salku ka sameysan yahay oo u qaybin kara marka qayb oo u kala bixin kara organic iyo inorganic oo kala bixin kara oo molecule-ladan mise compound-yada organic kuwaan oo inorganic inuu dhihi kara ardayga inuu identification ku sameyn kara to identify the main organic and inorganic compounds of the cell cellka marka organic compounds uu ku jiro iyo kuwa inorganic ku jiro kuwa ugu muhiimsan inuu aqoonsan karo sidoo kale clarify aya their importance and compare between the muhiimadooda uu sheegi karo hadhow is barbardhigi karo tusaale ahaan monosaccharides ka maxay salka maxay u taraan ay fatty acids ka maxay qabtaan marka muhiimadooda salka waxa ay ka shaqo ahaan ka qabtaan inuu ardayga cadeyn karo sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa marka uu jabtarka dhamaado inuu description ku sameyn karo inuu describe and state the structure and the properties of carbohydrates lipids proteins and nucleic acids marka jabtarka marka uu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa inuu description ku sameyn kara mase uu sheegi kara structure-rada iyo properties-ka carbohydrates sida u sameysan yihiin dabcan waa la qaybin doonaa iyaga naftooda ayaa kuwooda monosaccharide kuwooda disaccharide kuwooda polysaccharide say u sameysan yihiin lipids-ka sidoo kale siday u sameysan yihiin proteins-ka nucleic acids-ka intaas inuu marka structure-koodi uu ardayga marka uu sheegi kara la rabaa iyo sidoo kale properties-kooda sidoo kale ardayga inuu sheegi kara enzymes-ka properties of enzymes iyo sidoo kale importance of enzymes ka maxaa properties waa maxaa lagu yaqaan enzymes ka ayaa muhiimadooda maxay tahay sidoo kale
jabtarka markuu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa inuu description ku samayn karo mechanismka enzymku u shaqeeyo, enzymes u shaqeeyo, enzymes ay u shaqeeyaan, enzymes qaabka u shaqeeyaan inuu sharxi karo. Ugu dambeyntii jabtarka markuu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa in qaab practical uu kusoo discover garayn karo organic constituents of the structure of the cell, cellka organic compounds uu ka samaysan yahay in qaab practical uu ku baari karo ogaan kara sida ay marka u samaysan yihiin. Intaas marka waa objectivistka. Marka objectivistkan macalinka marka waxaa laga rabaa inuu mid hadhowti u dul istaaga uu hadhowti marka uu ardaygii ka ogaado inuu xaqiijiyey in kale mase ardaygii inuu waxaas gaaray in kale. Waayo intaas haddii aan ka soo baxno, these are the sections of the chapter. Jabtarka sectionadiisa waa kuwan, haddii kale jabtarka casharadiisa waa kuwan. Casharka ugu horreeya waxaan ku hadli doonaa the chemical structure of the cell, cellka chemical structure-kiis. Annagoo marka u qaybin doona laba qaybood. Aha, inorganic iyo waxaan kala bixin doonaa organic, iyadoo intaas marka jabtarka gudihiisa lagu kala qaybin doono. Aya waa ka marka qaybta inorganic waa lagu bilaabaa tan water iyo minerals meeshaan lagu baran jabtarkan u sharxi doonaa. Aya organic compoundski ayaa ku xiga carbohydrates, lipids, proteins iyo nucleic acids. Intaas marka jabtarkan uu ka kooban yahay, intaasoo section masa lesson uu ka kooban yahay. Waa methodology-ga jabtarkan uu ku bixi doono marka. Waa sidii kusoo aragteen form 1 iyo form 2-gi, methodiski kusoo aragteen ayaa meeshaan marka lagu arki doonaa. Ay jabtarkan qaybo ka mid ah discussion ayaa macalinkii uu maxay ahayd uu ku gudbin doono mase ardayda dhexda discussion sameyn doono si ay marka concept-iga ku jiray qaybtaas ay u helaan. Ay qaybo ka mid ah lecturing ayuu ku bixi doonaa, macalinka lecture soo jeedin doona, lecturekaasoo marka ardayda ay ku qaadan doonaan. Aya sometimes waxaa jabtarka meelo ka mid a imaan kara demonstrations, in macalinkii charts oo kale uu soo muujiyo sida tusaale structure-da marka laga hadlay some of the structures of the organic compounds inuu demonstration ku sameeyo. Jabtarka qaybo ka mid a waxaa soo geli doona practicalisa soo geli doona, qaybo practical jiri doonto. Aya jabtarka qaybo ka mid a waxaa imaan doona marka experimental la sameynayo. Intaas marka waa methodology-gii uu jabtarkan ku baxay, intaasoo method ayaa marka jabtarkan lagu arki doonaa. Waaye waaye sida marka hore aa usoo aragteen form 1 iyo form 2-gii lagu soo arkay buugga oo dhan qaabka kus waa qaab oo is buuggi maadaama uu yahay student centered, marka activity-ya badan ardayda inay qabtaan la rabaa ayaa ku jira. Jabtarkan dhowr activity-ya ku jira, activity-da ku jira qaar ka mid aan soo qaadanayna as example aan usoo qaadanayna. Tusaale ahaan meeshan hadda waxaa nagu yaala activity oo la rabo in ardaydii ay sameeyaan, ay activity-gaas marka oo practical ah. Ardayda marka waxaa laga rabaa inay testi ku sameeyaan ay in glucose uu ku jiro cunto cuntooyinka ka mid ah. Ay haddii kale glucose-ka cuntada uu ku jiro see marka maxaa lagu aqoonsan karaa glucose-ka, maxaa marka lagu ogaan karaa. Marka test for glucose iyadoo la isticmaalaya test loo yaqaana Benedictis test, testigaas iyadoo la isticmaalayo. Marka waa kan marka maxaa loo baahan yahay, wixii loo baahnaa wax ka mid a inta nagu yaalla. Waayahay kow waxaa loo baahan yahay banana extract, ay wax laga soo saaro banana mooska oo kale maadaama carbohydrates ay ku jiraan, isagaasaa marka wax laga soo saarana in glucose uu ku jiro la testi garaynaa. Aya reagentigana la isticmaalaa Benedictis reagent. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay banner loo baahan yahay, bunsen banner oo kale. Aya trover loo baahan yahay. Aya sidoo kale waxaa loo baahan yahay test tube holder, kii test tube lagu qabanayo. This is the procedure marka. Procedure-ka waa kan. Procedure marka waa simple. Aya procedure-ka marka maxay fiirina kadib video noogu xigi doona oo noo muujinaya sida loo sameynayo. Kow marka drover-ka soo qaado marka hore, adoo drover-ka isticmaalaya quantity yar waxaa soo qaata oo Benedictis test ah oo Benedictis reagent-ka soo qaata. Ay reagent-ka soo qaad, reagent-kaas marka waxaa ku dartaa marka ayaa mooska wixii laga soo qaada, solution-kii mooska laga soo qaada ku test marka maxay ahay ku dar. Kadib waxaa sameysaa isla karkari marka boil the sample over a banner
for 2 minutes laba daqiiqo oo kala marka kululay adoo markii isticmaalaya test tube holder-ki dabcan meesha marka lagu soo qaado lagu soo shubay barana ka stricti waa test tube ka soo qaad marka adoo isticmaalaya marka test tube holder kadibna kululay ilaa laba daqiiqo adoo markii inta aad kululeynayso marka shayka ku sameeynaa oo test tube ka ruuxay kadib marka muddo kadib marka meesha waxa ka muuqan doona kalarkana ka muuqana aya marka hore waa blue this waa kalarkiisu waa blue laakiin marka dambe wuxuu isku bedeli doonaa brick red ay kalarkaas haduu muuqdo marka waxay calaamad u tahay in meesha uu ku jiro glucose uu ku jiro aya kalarka waa kan waa red oo brown ku jira big red kalarkaas marka muxuu muujinaa waliba kalarkaas oo precipitation sameys may oo kalarkaas leh taas marka waxay muujinaysaa in meesha uu ku jiro glucose uu ku jiro taas marka waxay calaamad u tahay in glucose marka testigaas marka waxaa loo yaqaanaa benedictis test aya conclusion aan noo jiri doona marka oo marka qaybta dambe aan ku arki doona laakiin videogaas la fiirina marka hore marka this city form 1 if form 2 ku soo aragteen macallinka marka shaqadiisa waxay tahay mase ujeedadiisa waxay tahay mase hawshiisa waxay tahay in ardaydii marka hore uu materialkan loo baahan yahay uu fahamsiiyo kadib materialkiina la helo kadib procedurekan ay fahmaan hawshina iyaga ay qabtaan marka videoga marka la sheegayo marka aan inta badan seminaarka inta aad u socday form 1 form 2 ku soo aragteen videoga ujeedadiisa waxay tahay procedurekan in ardayga uu u fududaado videoga marka dhowr mar daawado mase fiisada in procedurekii marka uusan wax cabsi isagoo ka qaban mase isku kalsoon inuu procedurekii mase ka sibromatic uu sameeyo waa yaan safi dana marka videoga waa kana Test for carbohydrate, proteins, and fats. The food we eat is one of the necessary factors in our daily life that provides nutritional support for the human body. Food consists of both organic and inorganic substances. Carbohydrates, fats, and proteins are the main organic substances present in food and provide energy. In this video, we learn how to test for the presence of carbohydrates, proteins, and fats in food substances. Test for carbohydrates. One of the main components of our diet is carbohydrates. Glucose, sucrose, and starch are all forms of carbohydrates found in our daily food. Let's start with testing for the presence of glucose in food substances. There are two tests. Benedict's and Fehling's test used to find if glucose is present. Aya marka video waxa muujinaya procedure ka hadda aan soo arkay. Aya this is Benedict's test iyo lumid yahay. Fehling's test iyo Benedict's test waa the same. Waa labada marka waa la isticmaali karaa. Aya wixii loo baahnaa waa kuwan materialka loo baahnaa. Aya this waa banana extract test iyo lagu shubay. This waa Benedict's test. This waa Benson banner ke. This waa holder ke waa test iyo holder ka waa drawer ke waa. Procedure marka waa ka. aya maxaa ku muuqda marka test benedictist solution kii la soo qaaday aya intee lagu shubay banana extract ee test tube kugu jiro maasku wax laga soo saartay aya test tube wala soo qaaday iyadoo la isticmaalay test tube holder Benson banner ka dushiisa lagu kululeeyna meeqa daqiiqo aan soo sheegay ilaa 2 minutes kalarka marka u jeedaan kalarka meeshaas muhiim waa meeshaas waxa la fiiri kalarka waxa la fiiri kalarka marka hore soo aha kalarka marka waa ka soo samho buluug ka agdhow aya marka maxaa ku dhici doona uu isbedelaa aya maxaa laga rabaa marka uu kalarkii isu bedelo aya reddish brown hadii kale brick red good conclusion ka marka maxuu yahay aya this is the conclusion conclusion ka marka reaction ka meesha ka dhacay oo kalarkii isu bedelo keenay waa ka marka meesha maxaa kaaga muuqda this sort of sugar kuwa ki hadda aan ka hadlayn for example waa structure-kii guuda ee monosaccharides-ka hadii kale glucose oo kale marka sugar si horta waxaa loo qaybiyaa kulay sida aad ogtihiin laba nooc waxaa loo qaybiyaa reducing sugars iyo non reducing sugars
sugar is reduction keen reduction means reaction galan kadibna electron loss ay sameeyaan kadibna test reagent gas ee la falgalana ayona ku jira ay waxay ku sameeyaan reduction oxidation reduction dabcan ardada xilligan kala already way soo qaateen from 2 ay ku soo qaateen oxidation loss of electron iyo reduction gain of electron marka waa kan sidaana dhacays marka ay glucose ki waa kan for example glucose kana waa aldose sugar aldehyde group kiya marka ending yaal at the end of the chain kadib testing hadda aan sheegayna marka benedictis testing mas reagent aan sheegayna waxa ku jira ionada ku jira copper ion isa ku jira aya kadib marka copper ion isa marka waxa ku dhaca copper 2 ion isa ku jira reaction ka marka uu dhacay oo testing benedictis solution kala soo qaaday oo banana extract lagu shubay la heat garay reaction kana meesha ka dhaca aya this glucose ki muxuu soo bedelay marka hore aldose ah walaa aldehyde iyo carboxylic acid waa organic chemistry bilaabaysa qaybisa lagu qaata reaction marka this chemical ama molecule kaas waxa ku dhacay oxidation ku dhacay wuxuu isku bedelay into acid isku bedelay marka this asagoo marka hore aha glucose ah ayuu wuxuu isku bedelay molecule loo yaqaan gluconic acid colorka marka isbedelka marka maxaa keenay colorka waxa keenay copper ion isa marka waxay sameeyeen precipitation colorka meesha ka muuqanay waa copper oxide kan is copper oxide kaas copper oxide kuwa copper oxide marka waa ka this is the conclusion marka ardayga marka waxa la rabaa inuu fahmo colorka meesha uu ka yimid colorka wuxuu ka yimid ionadaas marka hore soluble aha aya marka waxay sameeyeen aya this compound ga sameeyeen ka sameeyeen kadib precipitation ku dhacay salku faristay test tube salkiis test tube salkiis uu faristay kadib colorka waxa keenay asagaas waa marka taas marka maxay cadeyn u tahay marka in banana extract gas uu ku jiro glucose this is marka test for glucose iyo dal isticmaala marka benedictis solution way test marka waa ka marka macallinka shaqadiisa maxay tahay sidii hore ku soo aragtay form 1 iyo form 2 marka aan sharxay macallin hore loo sharxay macallin marka waxa lagu sheegay ayaa wali socdo adiga dowrkaaga marka maxuu yahay waa dowrkaaga waa in videogi marka hore materialki loo baahnaa testigaas loo baahnaa inuu sharaxdo ardada ay fahmaan materialkaas la helo kadib procedureki uu sharaxay ay fahmaan videogaana marka ay daawadaan videogaas marka waxa ku jira sida wax loo videogaas gudhiis wax qaabka loo sameeyo oo kale in wax u sameeyaan waxa kale oo muhiim ah oo ardayga laga rabo marka procedure-adan oo experiment-ada uu sameeyay waxa meeshaas ka soo baxay waxa ay yihiin iyo sababta waxaas uu soo baxay ardaygu u fahamsan tusaale hadda colorkiisu ku soo baxay waatan maasha hadda meeshaan ku arkeen colorkii hadda aan sheegaynaa marka glucose lagu daray benedictis solution colorka soo baxay sidoo ku soo baxay waa in ardaygu u fahamsan uusan iska dhihin colorkaas soo baxay bis hadii colorkaas soo baxay uu taagan yahay sababtan uusan aqoon urki faham uu fahamkiisu wax badan ka dhimo marka waa ka macallinka waxa laga rabaa in soo bandhigo videogi kadibna uu sharxa materialki loo baahnaa procedure-kan uu sharxa si marka ardaydu ay u sameeyaan tijaabadiisa laga rabo u qabtaan ardayda marka doorkooda waa waa kan ardayda doorkooda waa maxay video in si careful u daawadaan kadibna ay tijaabadaas sida laga rabo u sameeyaan intaas marka waxaan ugu baxaynaa activity gas marka qaadanta goor baa la sameeynaa dabcan marka casharka la qaato kadib waa la sameeynaa ardayda marka casharka soo fahmo ayuu ku xiga ay inta badan activity laba nooc activity casharka ka horree iyo kuwa casharka ka dambe kuwa casharka ka horree ujeedadu waxay tahay in casharkaas lagu fahmo oo ardayga casharka asaga wax kamid uu keeno casharka wax kamid asaga inuu keeno sida hadda meeshan qaar kamid aan ku arki doono activity-da qaarna ayuu marka la soo qaato casharkii uu soo dhamaado wixii casharka lagu sheegay ayaa lagu hubinaa waa kuwa marka practical-ka ah ay sida tan hadda aan ahayn oo kale waa haye activity-gaas marka meeshan ugu soo baxayna activity-gaas aha video go arag instruction ku waka haye activity haye this is activity 7 ya 7 haye ta marka iyada this was instruction this is activity kala marka activity ga marka sida meeshan ka muuqata wa activity hada lamid ayaydana maxaa lagu ogaanaa mas lagu tijaabin raba fat in cuntadii fat uu ku jiro
cunto heblaaya mase faadka in waxaan faad ay yihiin se lagu ogaan karaa test la sameeyaa jee marka magacan uu leeyahay sudan three test yaa lahaa ayo reagent la isticmaalo magacaas lahaa jira ayo materialka loo baahan marka meeshaan ka muuqdaan waa kan waxa ugu horeeya wixii saliid ah mase faadka ah waxa ay faad yihiin inaysan ahayn wixii marka la tijaabiyo la rabay kadibna waa kan ayaa solutionkii lagu ogaanaya waa kan daroobar dabcan waa ujeeddaa tasiibkan waa kan tasiibkaasa marka lagu maxay ahayd lagu shubaa wixii la rabay mase wixii la ogaan rabay oilkii mase faad inuu yahayn kale solutionkaasna waa la isticmaalaa waaya ayaa this is the procedure marka procedureka marka waa kana procedureka marka sida kaaga muuqata waa kan isaga waa procedure iska fudud daroobarkii soo qaada ku soo qaad marka amount yar oo sudan 3 reagent ah kadibna daroobarkaas qayb yar oo sudan 3 reagent waxaa ku dartaa test tube oo uu ku jiray egg albumin marka egg albuminkaas haya test tube ku jira marka ku shub kadibna solutionki shay ku samee ruux siyaasi fiican ugu qasto haya kadib marka maxaa muuqan doona haya test tube wixii kugu jiray mafaada mase haya sudan free test reagent gaas ku maxay ahayd ku dartay waa ruuxday kadib maxaa dhici doona marka pink droplets marka dhibca oo pink kalarkood u yahay ayaa meesha ka muuqan doona taas marka maxay cadeynaysaa meesha inuu ku jiro faat inuu ku jiro saa markaas ma faat ku jiro ayaa cadeynaysaa marka waaye ayaa walaal videoga marka aan sidii hadda oo kale u fiirino bal ay videogi iyo kana cunbo ayaa this waa egg albuminki oo kuntaas ku jiray waxaan rabaa test tube ku jiray kan waa raagi test tube la gelinay ay maxaa lagu daraan dhahna marka ay reagent loo yaqaan sudan 3 reagent ay marka lagu daro marka maxaa la filaa colorka inuu noqdo hadda colorka aan meesha ka muuqdo isku bedelo pink inuu isku bedelo ay waa ka marka shake the solution to mix it well. A violet color appears in the test tube which indicates the presence of proteins. Marka test tube hadda soo arkayna sudan 3 test oo lagu test gareynayo fatka waa ka marka youtube kan si toos ah u soo bixiyay ay macallin adiga marka waxa laga rabaa in video is leedahay ardaydu way ku fahmi karaan procedure inaa u raadisa walaa videoda youtube ku jira level la way level samho sarreeyo mucaqada oo ardayga laga yaabo inuu ku adkaado marka video fiiri walaa inta badan waxaad raadisa video waqti yar oo marka ku soconaa sida video hadda aan sameyn doono meeshan ka soo bixiyo kal marka waa kan video aan isla fiirina marka ayaa marka ugu hore marka ujeedada maxay tahay in faadkii la test gareeyo iyadoo la isticmaalayo sudan 3 test ayaa soo qaada marka 2 ml oo biyo ah oo test tube ku shub samho marka biyo iyo faadkii aan isku fiirin waa isbeddel ku dhacay soo qaada biyo test tube ku shub waa kan ilaa 2 ml this is one sahwa this ay faadkina waa kaasi test tube lagu shubay aya sudan filit reagentiga la soo qaada aya two drops of sudan filit test reagent marka waxa lagu shubay maashi saliidii ku jirtay test tube colorka marka u jeeda colorka maxaa ku dhacay uu is bedelay aya color pink ee meesha kaaga muuqdo pink colorkaas marka muxuu muujinaa in meesha uu ku jiro aya fat mase oil uu ku jiro this marka waa ka aya this marka waxa loo yaqaan sudan 3 tas mid kale mid kan hadda noo muuqday YouTube hadda meeshan ka muuqdo mase video hadda meeshan ka muuqdo waa video laga soo qaaday laabkan loo yaqaan virtual lab laab marka waxa jira oo loo akaysiiyay lab rasmiga ah oo ardaygu marka uu materialka uu soo dooranay procedureka uu sameeyay qofka marka wuxuu weeyahay qofka isagoo labki realka ku dhex jira oo kale this waa virtual lab YouTube marka hadda video meeshan noo muuqan noocaas waa good marka waa soconayna marka this test kaas waa ka marka macallimiinta qaar marka waxa laga is dhahaa waxaan inta laga keenaa oo macallinka u dhahaa waxaan waxa la iska sheegay waxaan waa iskuulada in ma maxay laga heli kan waxaan hadii la raado waa la helaa suuqada laga helaa testigaan tusaale ahaan
reagentiga hadda aan sheegin si gaar hadii macallin u raadiso waa heli karta marka macallin waxa dhihin ardayda waxaan ma samayn karaan mase waxaan lama heli karaa sidii hore lagu socon jiray ha ku socon sidaas si maaheen sababta waxa waa ardaygii haddii macallinku u dhaha waxaan lama heli karaa macallinkii hadduu dhaha sidaas ardaygana marka maxaa laga filaa ardaygana marka waxaa laga filaa inuu isagana waxba uusan qaban good marka procedureka marka waa kaa waa yahay this is what video hadda aan idin tusaayo this instruction ka marka instruction ka marka kugu soo laabanay macallinka waxa halka xaal maxaa doorkaagu yahay macallinno macallinku doorkaagu wuxuu yahay in ardaydii materialkii loo baahnaan ay fahmaan sidoo kale ay fahmaan procedureka sida loo sameeyna sidoo kale ay fahmaan waxaan waxa ka soo baxay ay testigaas marka la sameeyay waxaas muuqanay ay sababtii u muuqday mas waxaas muuqanay waxa maxay u sababta ah ay ardaygana maxaa laga rabaa in videogii uu si fiican u daawado kadibna waxaas uu sameeyay mid kale videoga ardayga naftiisa uu raadsan karo ardayga marka macallinka videoga uu tusiyo bisin uu ku ekaado ma in videoga kale ka fiican ka fudud inuu raadsado si marka procedureka uu fududaado testigaas marka meeshaas ayaan ugu baxaynaa aye marka laba test ayaa meeshaas aan ku soo sheegnay oo labadoo marka food tests la isku dhigi karo midna waxaa lagu testi gareynaya glucose-ka midna waxaa lagu testi gareynayaa fat-ka aye jabtarka marka experimentiya kala noocaas ku jira hadii kala activity kala noocaas ku jira just waa laba example mise laba sample aan ka soo qaadanay bas laakiin kuwa kala ku jira noocan oo kala isla sidaan oo kala loo sameeyna video-ga helaysa oo sidaan oo kala ah marka macallin u raasa marka material-kan hal raadiya video-ga hal raadiya iskuulkiina has ku day inuu lab sameeysto waliba labka one day lagu sameeyo xataa qasab ah oo labka si tartiib tartiib lagu sameyn karaa hadii macallinkii marba wuxuu u baahdo marka maamulihii intay waxa uu sheego maamulihii inuu isla fahmaan oo wixii loo baahdo marba waxay wax laga keeno iskuulka marka si tartiib tartiib marka lab biology ku sameysan karaa taas marka waa tala aan bixinay way intaas diya ka soo baxna marka jabtarka sida caadiga ku soo aragteen jabtaradii hore jabtar walba wuxuu ku dhamaanayay mise lagu soo gabagabeeyay marka seminarka intuu socday jabtar walba waxaa lagu soo xiray assessment-ka marka macallinkiina uu sameyn karaa ardaydiina way isu sameyn kartaa assessment-ka ardayga naftiisa sameyn kara ay method-ka hadda buugta ay ku baxaan maadaama waa student centered ardayga asaga naftiisa maadaama markii horena ardayga wixii uu asaga soo fahamsiinayo shaqada inta badan uu qabanayo marka dambe jabtarka uu dhamaado iyo xataa inta jabtarka lagu jiro ardayga wuxuu isku sameyn karaa assessment wixii inuu fahmay in kale isaga isqiimeyn kara marka this we call self assessment sidoo kale ardayda dhexdooda assessment isku sameyn kara iyagaas isqiimeyn karo su-aal isweydiin karo waxay ahayd dhexdooda marka qiimeynta isku sameyn kara ay qiimeynta marka la sameeyo assessment marka la sameynayo ujeedada loo sameynayo waa maxay waa in objectiveskii la gaaray in la xaqiijiyo jabtarka objectives uu lahaa oo macallinkii ardayda isla arkaan oo buugtii ku qoran oo marka ardayga waxaas inuu sameyn kara waxaas inuu dhihi kara waxaas inuu sharxi kara saas inuu sameyn kara wixii in la gaaray mase xaddihan marka heer inta laga gaaray maxay objectiveska ayaa lagu xaqiijinaa aya sidoo kale ardayga progress-ka uu sameeyo ardayga horumarka uu sameeyo waxbarashadii maahan maxay qofkii intuu wax barta hal meel ma taagnaana horumar uu sameeyo isbeddel uu sameynaa isbeddelkii marka ardayga shaqsiyan uu ardayga uu sameeyo in lagu ogaado sidoo kale ardaygiis in la ogaado meelaha xoogaa marka culaysku ka haysta kadibna laga kabo sometimes waxaa dhici karta jabtarkii qaybo ka mid a in ardayga culays uu ka dareemayo culayskaas marka jabtarka qaybahaas uu ka dareemayo in ardaygii laga kabo marka waa in assessment la sameeyo good marka assessment-ka dhowr qaabaa loo sameyn karaa qaababka loo sameeyo waxaa ka mid a macallinka in observation uu sameeyo inta jabtarkii uu socdo in ardaydii si u kala baxsan yahin ardayga la socda ardayga fahamsan ardayga sida marka ardada inuu kala ogyahay in jabtarka inta uu socdo shaqooyinka soo galaya activity-da sida loo sameeyo ha noqoto su-aalo jabtarka soo galgalaya naftooda ha noqdaan in macallinkii waxaaso dhan marka ardadii maxay ahayd sidii u sameeyo uu ka warqabo in macallinkii testiyo uu sameeyo testis uu sameeyo dabcan iskuullada imtixaano waxaa jira shahri ah shahrigaas ka hor xataa macallinka inuu sameyn karo test yar oo ardada uu ku ogaanayo inta ay fahamkoodii gaarsiisan yahay in assignmenti u dira assignmentis inay jiraan sometimes in presentations ay jiraan oo ardaydii gruubi loo qeybo gruub wax ku qoran yahay gruubkaas xataa uu soo jeedinay haye su-aal iyo jawaaba good jabtarka dhammaadkiisa marka su-aalaha ku yaalo in ardadii marka uu hubiyo macallinka inay ka soo shaqeeyaan macallinkiina isku day inuu saxa samaho waxyaabaha jira iskuullada ka jira waxaa ka mid a macallinkii su-aaluu diraa su-aalihiina ma saxay ardayga marka haddii su-aalihii aan loo saxin mase ardaygii aan la daba socon ardayga waxba ma qabanayo marka macallinkii isku day in su-aalihii xataa uu macallinkii uu diray in ardada ka soo jawaabo inuu ka warqabo uu saxa
وصفيع الله صعب جبتر كدمات كيس مركز سؤالها كويا لبوقت انت هذا بدل ما سجود أهم بوقت جبتر والبا أيه واحد سؤالها وكل ما أنا ولبن نوع أيه سؤاله أوبجكتيف أه يكون سبجكتيف أه أيه سوق جيران تصالة هذا جبتر كان أقوه الرئي جبتر أقوه الرئي واكن أيه سؤالها أوبجكتيف كا أو مالتبل جوز كتصالة والسؤال إلى أيه جارة أيه محي هيد طبعا يتدبس سؤاله مركب بوقتان أنت لا سمينا وحيابها كل كأجا وحكمتها إن سؤاله أرض الله بدي كلما سؤاله بدنا وكلما أرضي فهم كيسة وصور دوات مركب سؤالها أن وحي أتاجيه مسائل وحي لقوق يمينا أوبجكتيفس كي الوصول شيء جبتك بلاوجيس تصالها هذا السؤال أقوله رجماشان سؤالشان وحلا ده هي وحيابها صار سعودي أنا أورجاني كومباوند هين أرضي مركب كلا فهم سيا أورجاني يا إن أورجانيكا iyada marka jabtarka bilowgeysi waliba sectionada ugu horeeyay ku soo qaatay wixii organic organic compounds waxa lagu yaqaanaa waa compounds that contain carbon waa compound ee carbon ugu jira in ardayga marka compound loo sheego waliba uu arkay maxay sida uu qoran yahay hadii for example structure kiisa loo qoro inuu fahmo kara jabtarkaas inuu organic ama inorganic inta waxa ku yaraa dhigto sala methane carbon dioxide oil lactic acid inta ku taala saddex walbaha ku yaraa ayaa methane carbon dioxide oil lactic acid inta marka afartan walba meesha ku qoran saddex kamida waa organic midana ahayn kee aan ahayn marka arday uu fahmi kara aduu u dooran kara marka su'aalahaas ugu xigan su'aashu ku xigto kala ayay maasha waxa ku yaala waxyaabahan soo socdaya inta kale ay ku dhex jiraan which of the following categories categories include all others in the list monosaccharides disaccharides starch carbohydrates marka carbohydrates uu doortaa laba oo inta kale ay ku jiraan su'aalaha chapterka qaybtaas markaan ka soo qaybaha kale wa su'aalo iyagana su'aalo direct questions ah oo kisbaleen le oo figure ku jira figure la sharxay marka safa marka wax faham u baahan waa aya good aha marka macallo aadada marka ka hoga in su'aalaha ay ka jawaabaan waliba waxa talooyinka la bixinayna kamida in su'aalaha hal mar ardayga macallinka uusan jukku siin hal mar uusan madax u gelin oo hatta isku day in sectionada marka la qaato laba section saddex section oo kala markii dhamaato kala su'aalo qosayo meeshana inuu ardayga macallinka u dhaa su'aal hebel hebel taas oo number kaas ka soo shaqeeyo samee macallin inta ard qaar waxa isan jabtarka oo dhan intuu socdo su'aalo wax su'aalo ma bixinaan laga yaabo jabtarada qaar markay in socon bil arday marka bil dhan aan su'aalo qaadan maxaa ka filaysa in fahamki uu ku maxay ahay sidii la rabo soo noqon marka isku day in hatta sectionada section walba su'aal ila socdaan adoo su'aalaha qaar ka soo qaadan kara su'aalaha jabtarka dhamaadkiisa qaar adiga hatta sameyn kara good waxa kala talooyinka aan ku daray jabtarka markii inta aan qaybta kale u gudbin activityada activities commission ku yaala dabcan waa macallin kula badnaan karaan laakiin kuwa ka badan la sii sameyn kara in macallinka hatta isku day in activityga asaga activityada qaar hatta kuwa buuga markuu ardayda siiyo kala kuwa hatta uu leeyahay ardayda waa waxbay ka faa'iidi karaan in asagu ugu dar taas markaa waa talooyinka aan soo jeedin lahaa waye meeshaas markii jabtarkan ugu eegay murtida dhux aqoontiisa baro laga mamarmin